waxaa jirta in doorashadii dalka Ethiopia hadda ay dhawaan soo dhowdahay. Dawladda federaalkuna dhawaan waxa ay sheegtay onalif inay ka mid tahay xisbiyada weli aan soo dhameystirin shuruudahii looga baahnaa. Arrimahaas maxaa ka jira feen? Bismillaahir Rahmaan Rahiim. Idinkoo mahadsan arrintaas. Waxaan filayaa maalin shanaad miya warka soo yeeray xisbiyada la baaray ay ku jiraan la reebay ma ahayn. Xisbiyada dokumentigoodii weli dib loo akhriyay ay ku jiraan buu ahaa, laakiin shalmooyin daraad bay soo baxday shahaadadii doorashada onalef. Afartii xisbiya daraad la xusay ka koobaad buu ahaa. Markii horena waan sheegnay oo idaacadana warsaday waan u sheegnay in onalef wax ka dhiman uusan jirin, dokumenti fara badan iyo taageerayaal fara badan ay gudbisay, akhrintoodii inay ku dhex jiraan muxuu ahaayey brosaska ama faltaxa akhrinta iyo dib u eegidda inuu socdo ay wax ka joogsan jirin. Marka onalef maanta waxay diyaar u tahay doorashadii, shahaadadii baa derbiga ugu dhegan. Marka taageerayaasha iyo xubnaha onalef iyo shacabka Soomaaliyeedba waxaan u sheegnaa in onalef diyaar tahay inay u diyaar garoobaan maanta inay codkooda isku xureeyaan oo dowlad iyaga matasha oo iyagu doorteen oo cid kale soo waxaynin soo dhoobdhoobin inay doortaan. Dhowaan waxaa jirta inaad shirweyne aad ku qabanayseen ama aad ku soo maraysaen dhammaan gobollada deegaanka 11 gobol. Weli dhammaan 11 gobol miyaad wada marteen mise gobollada qaarkood ayaad marteen? Gobollada qaar baanaan marin oo gaadiid xumo iyo arrimo dhowr ay sababeen iyo xagga nabadgelyadaba. Marka insha allah waan wada maraynaa gobollada dhan, waan ka wada hawlgalaa. Hadda kadibna waa la wada mari gudoonka iyo wafdi guud oo jabhada gobollo dhowr ah oo aanan weli si fiican u dhex marin doonaynaa. Gobolladana waa isku kaayamid xagga dhowida iyo facilitieska maridda iyo hakala sahlanaada, laakiin xagga ahmiyadda iyo xilka naga saaran iyo ku talagalka iyo taageerada shacabku noo hayo iyo muxuu ahaayey aayahan ugu maqanahay dadka uu ka siman yihiin dhammaantood. Dhowaan waxaa soo yeedhay ama jiraysay in la sheegay in onalef mar khilaaf soo kala dhex galay, bal arrimaha maxaa ka jira afayan? Ma jiro wax khilaaf leeyahay xubnaha doodi iyo tabashi iyo weligeed waa iska dhacdaa. Marka wax intaa ka weyn ma ahayn doorasho xilli marxalad cusub aan galay, marxalad nabadaan galay, ka duwantii dagaalkaheeda 30 sano kusoo jiray, la qabsigeeda iyo isfahamkeeda iyo shaqada ururka iyo isqabadsiinta marxaladan iyo xubinka ururka iyo shaqada ururka ee marxalada isqabadsiinteeda, waa la garan karaa inuu maaragtay hadal iyo gunuunac iyo jeegad iyo ka iman karayo. Marka wax intaa ka wadaarsan maahayn. Dhowaan waxaa deegaankeena yimid laguna soo dhaweeyey gudoomiyihii hore jabhada onalef Maxamed Cumar Cusmaan. Maadaama doorashadii soo dhowday, ma arrimahaas la khuseeya onalef ayuu imaaday mise booqasho ku aadan deegaankiisa weyaan? Deegaankiisii wuu yimid, waxaa weye dhulkiisii weye kani oo muddooyinkii hore uusan soo geli karin. Marka sanadkii sidii aan heshiiska u saxnay inta badan halkan u joogay, sanad buu ku maqnaa muddo ku dhow, adu sanad ku dhow buu ku maqnaa 7-8 bilood buu ku maqnaa dibadda. Sababtu waxay ahayd cudurka koronaha iyo dhaqdhaqaaqa xanibaadda saaran. Marka gudoomiyaha fadhigiisu xaggan u noqonayaa, hawsha ururka ee kaga adana xaggan u ka qabanayaa, dal joogida iyo muxuu ahaayey ku noolaanshaha dalkiisana labaduba way sugan yihiin. Waayahay galbeedka gobolka City waxaa ka jira dhowaanahan colaado soo noqnoqda. Toddobaadkii la soo dhaafay maalmaha waxaa jira colaado soo noqnoqda in lagu xasuuqay dad shacaba oo rayda. Arrimaha maxaad ka tiraahdeen idinka ka xisbi ahaan onalef? Wallahi bismillahi rahmaan rahiim, waa wax inkaariya ay simaad bale weeye. Waxaa weeye muddo 2 sano ah dadka Soomaalida dagaal baa ka haysta. Maxuu ahaa dagaaladii kale hadda dadka oromada noo dhexeeyay ballaadhna way soo iska soo afjarmeen, waa la isfahmay. Qoladan aan walaalnay canfartay xuduudka aan gobolka City kalena muddo 2 sano ah dagaalka hore socod male dib socod male. Waxaa weeye 2-3 bilood mar baa weerar dhacaya, 10 Soomaali ah dhimatay, 8 baa dhimatay. 12 Shacbaan la gowracay, halkan tuulo heble soo weeraray. Marka waxa weeyaan arintaas duulaan gardaraa weeye. Labada dad ee isugu dhow waa Soomaaliya canfar la heshiisiin karo. Annagana ma nihin dad muxuu ahaayey tabar wax iskaga celiyala, garaad wax kula heshiiyana lama aha.
marka meesha dawladda federaalka ee dawladda Soomaaliduba hagar ba ku jirta meedan qarin ba ku jirta dadka Soomaalida nabad in loo keenay in qumaati difaac ay u helaan midan weeye marka canfartana walaalnaa inaan qumaati muxuu ahaay u wada hadalo ama qumaati la isaga caabiyo oo deer ciidan iyo difaac la isaga xijisiyo labada midan weeyaan marka way soo noqnoqotay arintaa waan ka xunahay dadweynaha Soomaaliyeedna waa inay muxuu ahaay garab istaagaan dadka dadweynaha gobolka City dawladda Soomaalidana waa inay ku garab istaagaan dhulka difaaca iyadana waa dhulka difaaca waajib ku yahay marka meesha gaab is xagga dawladda weey waa yahay gabagabadii afayeen waxa jira taageerayaashina ku sugan gobolada aad sheegtay inaydan wali soo marin maxaa ugu baaqi lahayd waxaan u baaqay waan idin imaanayna waan idin jecel lahay xagga duruufta iyo tabarta iyo gaadiidka iyo wax badan ba maartay lugjiid badan baana lagu hayay caqabado badan baana lagu hayay gaadiid badan baa naga xaniban dhaqdhaqaaqay waxa koobay waa duruuf ku talagal ah oo siyaasadeed hayeeshee mintidnimo iyo muxuu ahaayay wadaninimo iyo iskaashi baan kaga gudbayna waanu idin imanayna waad joogtaan dalkii waynu iska warhayna isku ujeedana isku barnaamij baana isku hal dan baan leenahay ummad Soomaali oo isku xiran dalkeeda dadkeeda horumarsata oo isu hiiliso gacmaha oo wax qaybsata oo iska warhaysa intaas aan doonayna qof kasto Soomaalina uu doonaya xubin kasto oo aan la fahmin meesha joogo inuu arinta ka fuliyaan farayna Salaam Bank wuxuu ku fududeynayaa adeegsiga kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ogolaana bixi kara lacagta akoonkaaga hadaba macmiil si aad si fudud ugu isticmaasho adeegan garaac xidig 886 xidig akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad dhiganayso afar gees geli macluumaad sida magac ama faahfaahin ugu dambeyn geli lambar sirreedka saalkaaga sidoo kale macmiil si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo garaac xidig 887 xidig akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad la baxayso xidig lambar sirreedka bangigaaga afar gees geli macluumaad sida magac ama faahfaahin ugu dambeyn geli lambar sirreedka saalkaaga akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhab ah Salaam Bank